agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa si wada jir ah xariga uga jiray dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyay iskuulka hoose dhexe ee Togdheer ee magaalada Burco. Dib u habeyntan lagu sameeyay iskuulka Togdheer ayaa waxa si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyay kharashaadka geed weyn oo lagu sugay xayndaabka iyo ammaanka iskuulka laguna wareejiyay. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay sidwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo garab ka helaya ardaydii hore uga baxday dugsigan. Sidwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa sheegay inuu midho dhalay qorshihii iska wax u qabso ee ardayda ka baxday iskuulada gobolka Togdheer dib u dayactirka ay ugu sameynayeen. Waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay iskuulka Togdheer. Cid kasta oo gacan ka geysatay cudud iyo caqli iyo maskaxba gelisay in dugsigan dib loo soo nooleeyo oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baad celinaya wasaaradda waxbarashada heer qaran madaxdeeda uu inagala joogo agaasimihii guud oo iyaga laftigoodu lafdhabar u ahaa howlahaas dugsiga laga qabtay. Anoo halkan doonayaa inaan ka xuso guddida dhallinyarada ah ee ka kooban ardaydii ka baxday dugsiga oon odhan karo waxay muunad iyo model ama kowdayasho u yihiin dhammaan bulshooyinka Soomaaliland. Ardaydaasoo si mutadawacnimo ah isu xilqaamay, aniga farxad bay ii tahay dadaalkii iyo hamigii iyo hawlgalkii aanu samaynay midho dhalkan uu sameeyey aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha iskuulka Togdheer, ardaydii hore uga baxday dugsigan ayaa ka sheekeeyay taariikhda faca weyn ee dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo dugsiga waxqabad ballaadhan oo ugu weyn baa laga fuliyey oo ugu horeeyo ilaahay ka jisaan siiyey madaxweynaha qaranka. Ugu horeyn dayactirka iskuulka lagu sameeyey waxa weeyaan 20 galaas ayaa la dayactiray. Sidoo kale dugsiga waxaa lagu sameeyey dhammaantii in dib loo nuuradeeyo loo rinjiyeeyo. Iskuulkan waa taariikhi, in la ilaaliyo waa waajib. Waxaa muhiim ah shirkadaha inta ka harsani inay qabtaan inta hadhay oo ay inamada isgarab taagaan. Waxaanu se sheegaynaa wax fara badan oo dugsigan maadaama uu ku yaalo magaalada Burco bartamaheedii waxaa ku habsaday dad badan oo danyar ah oo baralaawayaala ayaa iskuulkan deganaa. Jeexa ama jinaaxa bariga oo dhan wixii dad deganaa annagaa ka raray. Waxaanaanu siinay dhoy maanta wada degayiin dhul ay iska leeyiin bay degayiin. Jinaaxa galbeedka xiga dadka degan haddii aan la yidhahdo qorshaha iyaga way noogu jirtaa sida ugu dhaqsaa badan oo wararayna haddii aan la kadho. Ee lagu dayactiray iskuulkii Togdheer ee runtii ahaa iskuulladii farakoturiska ahaa ee gobolka Togdheer ugu horeeyey maray. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafoqo ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay dhiiri gelinayaan iska wax u qabso si ay wax badan runtii dayactir badan laga sameeyey. Waxaan kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii la sheegay waxa ugu badan oo dayrka ah inuu maxay ahayteen ka fuliyay oo qabtay. Waxaan kale u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyadana heer gobol iyo heer qaranba iyaduna mar walba garab taagan iskuulka Togdheer wax badanna runtii ka qabatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Abokur Maxamed ayaa ballan qaaday in wixii qalabayna ka wasaarad ahaan ay kaga qayb qaadan doonaan. Maanta alxamdulillah gobolka Togdheer baa calanka u sidaa markaa iska wax u qabsada dugsiga lagu dhisayo. Iskuulkan runtii waa iskuul taariikhi ah, iskuul qiimo weyn runtii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu fadhiyo weeyaan. Tina madaxweynaha ayaa bixiyey markaa deyrka dugsiga lagu deyray si loo ilaaliyo taariikhda dugsigan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa ardaydii halka ka baxday ee iskuulkan markaa dayactir ku samaysay. Wasaaradaha annagu aanu ballan qaadanaa wixii qalabayn ugu baahan yahay libraryga in bishan gudeed aanu qalabayna haddii la yidhaahdo.
qorshaha lagu dayactiray dugsiyada ayaa qayb ka ah dadaalka iyo dhirigelinta isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer uu ku tijaabinayo barnaamijka iska wuxuu qabsaa uu ka bilaabay qaar kamida iskuulada magaalada Burco isagoo la kaashanaya ardaydi ka baxday taasi oo maanta u muuqata mid guuleysatay Absa Farax Abdullahi TV-ga qaranka Somaliland Burco